dubiga shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhowrkii saacadood ee la soo dhaafay ku fatahay gudaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale inta deegaanada hoos yimaada fatahada dubiga shabeelle oo ka geystay gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay kala xirtay isku socodka gudaha magaalada iyo sidoo kale inta daafaha magaalada oo ay ku barakeeyeen boqolaal qoysas oo ka barakeeyay gudaha magaalada Beledweyne buundada Nuur Xawaad oo ah marin halis ah oo ay u bareereen shacabka maadaama aysan jirin wada kale oo ay mari karaan ayaa waxay kala kulmeen dhibaatooyin aad u fara badan iyadoo mararka qaarna ay sababi karto in dadka ay ku waayaan naftooda maadaama ay halkaasi tahay marin halis ah oo biyaha ay ka dulboodayaan waa markii labaad muddo sanad gudaheed uu wabiga shabeelle ka geysanayo fatahaad gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan afarta xaafadood ee magaalada gabi ahaanba shacabkii deganaa way isaga barakeeyeen waxayna u barakeeyeen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne oo dhanka bariga iyo sidoo kale inta galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan deegaanka hoos yimaada oo iyana halkaasii laga dhigay deegaano si shacabkii ka barakacay gudaha Beledweyne ay u deegaansadaan gabaadna ay uga noqdaan fatahaadda wabiga shabeelle uu ka geystay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa la hadlay telefishinka shabeelle iyagoo kaga warbixiyay saameynta biyaha fatahaadda wabiga shabeelle uu ka geystay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan walaahi fatahaadda dhammaan magaalada way wada saameysay sababta ah meel ugu muhiimsan haddii biyaha xiraan macnaha muhiimadda waa intaas saasin ku saaf jiray 12 saac gudood in dadka qaxay kamid ahay waana macnaha si dhibaatada biyaha fataad ay is sameen inta biya soo gaarin kor 19 ayaa magaalada kasi guuray dhamaan in dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne waxaan ugu baaqayaa in ay buundada ka istaagaan sababta ah socodkooda iyo aragtidooda waxa ugu muhiimsan naftooda walaal naftada badbaadi marba marka ka dambeyso inay ka sii dareeyaan run ahaantii biyihii hore iyo biyaha tani hadda waxaa markaas jira farqi weyn u dhexeeya sida wad ogsoontihiin iyadoo markaasi biyaha hadda aan ku guda jirno inta badan ay yihiin biyo markaasi waqtiga waqtiga ka dambeeya ee sii saacidayo alxamdulilah ayaa markaasi leenahay ilaahay ha ka dhigo kuwii markaasi barwaaqo dadkana markaa ay ku nabadgalaan alxamdulilah horta ilaahay baa mahad iska lahoo aan maaragtay nagu waxyeelaynin dibaxadan ku hor waxay kaga duwan tahay horta dadka maalmo ka hore ka qaxeeno hadda bulshada inteeda badan waxay ku dhaqan yihiin duleedka magaalada inkastoo haddii biyaha aynan dhaafi lahaayeen maaragtay allah ugu mahadinay subxaana watacaala haddana waxaa moodaa biyihii inay yimaadeen hadda meeshaan aan taaganahay xalay waxaan soo maray 5 saac oo habeenimo iyadoonasan xabe aysan ahayn oo meeshaan ay tahay cidlo haddana waxaad arkaysaa in maaragtay biyo ay joogaan dhibaatada ugu weyn ee magaaladan haysato waxaa waaye fatahaadaha waxaa kaloo jirto buundadan oo Nuur Xawaad waxaa waaye halka buundo hadda marinku ah waxaa waaye magaalada saameynteedana waxaa waaye qof walbo hadda idinka iyo dhammaan bulshadana way ka warqabaan xaaladeeda hal dhibaa jiro oo ah gaadiidka loo yaqaan cagacagafta inta badan buundada way jibisaa oo maaragtay waxay ka dhigtaa godad hadda baabuurkaas bisa isticmaalo maalmo kadib waxaa laga yaabaa inaysan baabuurtan isticmaalin dadkan aysan mari karin waxaan jeclaan lahaa maamulka gobolka iyo bulshada haddii maaragtay laga baaqsan karo gaadiidkan loo yaqaan cagacagafta xataa in la yiraahdo la iska dhaafo dhibaato u geysanaysa ka badan inkastoo laamiga awal isma fiican uusan haysanin haddana waxaa moodaa inay dhibaatada ay tahay saa'id halkaas buundo maaragtay marin u ah magaaladana waxaa moodaa inay saameynteeda tahay si saa'ida ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay biyaha xabo nagu ma waxyeeleeyo markasta biyaha way iman jireen laakiin ilaahay subxaanahu watacaala haynagan magangeliyo shartooda biyaha rafaad waa soo dhexmaray waa kusoo daalay waa kusoo wareeray dadka meesha biyaha maraya mala mari kara meesha way waa darantaa khatar waa meesha biyaheeda khatar waa meesha marka la nafta ma sii karto wallaahi ninkii soo maro marka la nafta ma sii karo meesha shacabkii ku barakacay deegaanada aysan biyuhu wabiga gaarayn ee fatahaadda ilaa iyo iminka kama aysan helin gargaar bini'aadanimo hay-adaha dowladda iyo sidoo kale inta kuwa dowlad goboleedka Hiir Shabeelle waxayna dalbanayaan in lala soo gaaro gargaar bini'aadanimo maadaama ay kasoo barakaceen guryahoodii ayna degeen duleedka magaalada Beledweyne waxayna sheegeen inay u baahan yihiin xilligan bacyo iyo sidoo kale inta biyo nadiif ah oo ay cabaan maadaama ay ka barakaceen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan telefishinka Shabeelle ayaa waxaad si toos ah kala socon doontaan hadba xaaladda ay marayaan biyaha iyo sidoo kale inta fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka geystay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cabdiqaadir Dawud Zeeko Radio ITV-ga Shabeelle Beledweyne